kulanti waxaan u xiisa la dhammaantiin baa khiyaartaha wada naga daawanaysa ku soo dhawaada warka caalamka idin ka imanaya telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa magaalada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa howlgal ay hirtiisa ka fuliyeen deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool ee Koonfurta Galbeed ee gobolkaasi waxa ay ku baabiyeen kooxda horseedka u ahaa Cali Khaliif Galeed bariyahan ba waxaa la socoteen in muxuu ahaa dagaal oogi Cali Khaliif Galeed uu sheegtay inuu ururleyra khaatumo amba muxuu ahaa maamul goboleed leyra khaatumo inuu Soomaaliland gudaheeda ka samaysanayo waxaa la socoteen inaanu ka soo erinay laba bilood ka hor taleex saddex boqol iyo konton kilomitir baanu taleex ilaa Saaxdheer soo erinay inuu waantoobo oo uu dadka masaakiinta ahe uu dabka gelinayo uu ka daayo ayaanu ugu seeta dheeraynaynay dabadeedna bishan aynu joognay maanta 28-ka bishaas oo dhan wuxuu waday wax doorasho la yidhaah wax baarlaban la yidhaah waxbaan dhisayaa kanaan samaynayaa waxaanu aada iyo aada uga taxadiraynay inaanu dadka reer Soomaaliland ee tuulooyinka ku sugan in aanay dhibaato gaadhin calina uu waantoobo hase yeeshee waxay noqotay caycay dhaaftay geeska qabo markii uu yidhi 28-ka August ayaa laygu caleema saarayaa muxuu ahaa tuulada la yidhaah Saaxdheer oo Soomaaliland ah xadka ku taal Soomaaliland iyo Itoobiya u dhexeeya taliyaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya Gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale oo ay wehelinayeen abaanduulaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya Guuto Axmed Awale Yuusuf Libaax iyo gaashaanla sare Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale taliyaha hoggaanka howlgelinta ee ciidamada qaranka Soomaaliland waxa uu taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliland uu sheegay in Cali Khaliif Galeed iyo kooxdiisa hore looga eryay deegaanka taleex oo uu ka waday qas iyo qulqulatooyin aan dan u ahayn shacbiga deegaankaasi isagoo haatanna u soo cumaamatay in deegaanka Saaxdheer uu ka horeeyo dad taasi darteedna ay ciidanka xoogga badan ee qaranka Soomaaliland ay saaka hirtii halkaasi ka fuliyeen howlgal culus oo ay hub iyo saanad tiro badan ay ku qabsadeen ilaahay fadligii saaka shantii iyo barkii subaxnimo ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay howlgal ka bilaabeen agagaarka Saaxdheer ciidan uu isku halaynayuu lahaa muxuu ahaa waxbay kuu yihiin ciidan baan abuuriyo kanan abuuray 10 daqiiqo laguma qaadan intii kabaha laga saarayay isaguna iyo wixii uu watayba qof qof daybay ma yeelan waxay noqdeen wax siiga noqday wax kabihii dirka ku haleelay wax gaari Land Cruiser la baxsaday haddana jaaniya cidhib meel uu dhigay lama hayo waxaa noogu dambaysay 30 kilomitir Itoobiya gudaheeda tuulo ku taal oo la yidhaahdo Docmo inuu sii jibaaxayay isagoon dib u soo eegin raggiisii iyo wixii uu muxuu ahaa meesha ku urursanayay hawshaasi waxay u dhacday si wanaagsan bay u dhacday hawsha ragga fuliyey oo ah cutubyada ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan u hambalyeynayo waxaan intaa ku daray in laga qabsaday raggii halkaa lagula dagaalamay saaka saanad badan gaadiid tobaneeya oo teknika iyo transportba leh ma in gacanta lagaga dhigay taliyaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo khasaaraha halkaasi ka dhacay ee soo gaaray ciidamada qaranka Soomaaliland ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi annaga runta markaan kugu sheego laba askarina way naga geeriyootay laba askarina way naga dhaawacantay aniga oo aan wax beena ku darin
ninka maqan gurigiisu ka maqan yahay oo waa la ogaan. Dhinaca kale waxba ka sheegi maayo. Geesta kalena taliyaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu u digay ciid kasta oo damacda in ay nabadgelyo darro ka riddo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Hawsha ragga fuliyey oo ah cutubyada ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ballan qaadayaan Cali Khaliif iyo qeyrkiiba wixii ku ruyoonaya jamhuuriyadda Soomaaliland gudaheeda inay dibindaabyo ka sameynayaan. Waxaanu leenahay Cali Khaliif eega tasaaka ka qabsatay saxdheer. Taliyaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyagaas Ismaaciil Shaqalle mar uu ka hadlayay go'aanka ay ciidamadu halkaasi ku galeen waxa uu yidhi: go'aanka ciidanku ku qaatay inuu baabiyo saaka Cali Khaliif halkii uu lahaa waan isku caleema saarayaa oo ku urursaday magaca wixii uu la baxay uu lahaa waxbaan ku dhisan lahaa dowlad goboleed. Go'aanka lagu qaatay waa go'aan dawli ah. Go'aanka dawliga aanu ciidanku fuliyaa waxa weeye muxuu ahaa gaadiidka shalay kasoo duulay xamar halkaa yimidna waxay wadeen wixii ay halkaa ku kabayeen oo ah politically ay ku saboorgareynayeen oo militarily ay ku saboorgareynayeen oo muxuu ahaa duulaan ahaa ayuu ahaa laynagu soo duulay jawaabtiisii oo cadna way helay. Malaha indahan ilmada.